وصالة ونك سنيو تمام بحين هيا شعوري قتاقني ودريم بان تبيني دريم بان تبيني وصالة ونك سنيو تمام بحين هيا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين با أخياري نبادي ميلك توات كتوكتان دنود دعالي ده نبادي عافمات كوارا ومركلا إيا برنامج كيني إليس وبرنامج كيكو حورمي شخصيات كهباهوين تأمد دادك باهيدا قاركاله إيودولاتي دلكين جمهورية دا جبوتي داودي ميلك توات كتوكتان با واحد لين يسند وناكسن sanad cusub oo barnaamijkii koobaad ee aan doomno oo toddobaadkan noqon doona kii ugu horeeyay isla maranta toddobaadkan qayb yar oo tababar halkan ayaan ku haynaa barnaamijka toddobaadka si noo caadiga ahayd waxaa igala qayb qaadanaya gudoomiyaha dawladda guud engineer Idris Muumi Cabdi oo qayb ka mid ah wasaaradda waxbarashada dhinaca dadka baahida gaalka ayuu mas'uul ka yahay isla maranta waa gudoomiyaha ururka dadka bila arga ah todobaadkan marka hore Idris waxaan leeyahay saaxiib ku soo dhawoow barnaamijkan ilaysa dadka baayada gaar kale inta kadib laftigaaga waxaan ku rajaynayaa sanad cusub iyo dhamaan ummad islaamka meel kasta oo dunida daafay ee ka joogaanba dad inta kadib todobaadkan Idris intii uu barnaamijkan ka maqnaa laba todobaad iyo waliba saddex hanirada ah in sanad cusub ayuu ku qaatay wadan kamida wadanada jaarkeena dabcan su'aalo badan ayaan ka weydiin doonaa oo waliba hal mar boo saaxiibka israacsan doona Idris waxaan markaa ugu horeen ku soo dhawayn barnaamijka inta kadib waxaan noo sheegtaa sanadka cusbaa anagu ama anigu shaqsiina waxaan ku qaatay dalkeena jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan caasimadda jamhuuriyadda Djibouti balse Idris oo sanadka cusbaa ku qaadatay magaalada Hargeysa oo ah Hargeysa Harwanaag dabcan saadraadid Idris waxa igu maqala madow waxa iga tarbiyad oo markii igu horeysay ee isheed ay qabato amba aan soo arko amba aan soo dhendheeyo amba aan soo dhigdhigeyo magaalada Hargeysa damac Idris bal Nobel Hargeysa bal bismillaahir rahmaanir rahiim as-salaatu was-salaamu ala sayyidil mursaleen sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli wa sallim wa barik aan kulliiba aan u horeyn halkani waxaan uga soo jeedinayaa madareer Djibouti meel kasta ay joogaanba iyo inta Djibouti deganba hanbaliyo iyo tahniyad intaba sanadka cusub ilaahayna insha Allah ta'ala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo sanad khayr qaba iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo wanaag iyo horumar ay ku noolaadaan ummada reer Djibouti kulliiba hambalyadan adiga iyaduna ka ilaawayn madaxweynaha dalka iyo marwada koobaad xukuumadda inteeda kale intana garanayso oo dhanba iyo intay ka soo jeednaba aad ayaan maaragtay hambalyo anigu hambalyadaasi aan u gudbinaya sax runtii kulliiba sanadka cusubi waa runtaa sanadkani yani aad buu igu cusbaa isaga uu nima cusbayna meeshu uu igu bishayna way u cusbayn oo dhan tahay oo ah magaalada Hargeysa sax ayaan maaragtay socdaal yar oo kooban oo isku jira nasasho indhayn sax barasho degdegayn waka degdegayn iyo intay maaragtay inta waaxye ee wax lagu garto sax anagu adeegsanayna inta bawan ayaan magaalada Hargeysa u baxay sax dariiqa dheer dadka inta badanba ay u arkaan inuu dariiq adag yahay anan runtii wax saayo igu adkaana ma jirin Idris ragayaba adaa ku haysta malaha Idris wax ku baxday gaari miyaa gaari baan ku baxay malaha xiisahan u qabay inaan magaaladaasi arko sax ayay ilowsiyaan oran karaa malaha dariiqa dararkiisa iyo dhibaatadiisa ay rafaadkiisa aha marka runtii iyada oo ujeedada labaad keentayba inaan dariiqaasi adeegsadana aniga oo jecel runtii kala barashada iyo maaragtay ogaashaha dadka kalaba habka ay maraan iyo nidaamka ay maraan baa la wadaago ana la wadaago dadka baahida gaar kale iyadoo mar walba lagu oran waniyo maxaa ninka dhibayo mudiyarada iska raaca oo muusidan yeelo oo taasi aniga oo ka sii cararaya oo leey waniyo maxay ka qarinaya aniga oo taasi tix raacaya ayaan jeclaaday inaan dariiqaasi aan adeegsado inaan ka wardoonaba
أنا ها سو أركو رتي هذا يي يو سفرك هو هناك سنة صح أنت أن موديين وكجابنا رتي الله أنت عينو كدير يهوى منو هيستي لكن رتي وكجابنا الحمد لله مجالات قبونا وانا رجلي رتي رتي أنا قدي قبوجوي ومهر ريو أو قبوجوا وحبان ده مدفر بضم بانفسه ولاين جري مركع أضو ضتك ولا قبوبة أنا هذه لما قبوبين لكن ولا قبوبة هذا قال هالكينين وكقبوبة وما تسود وين وانا أكسن مرتي قالي وانا أكسن قلبي فرن صح او ددك او جوجلن يسود وين تودنا والله كل ما شاء الله ان اف سومالي وانا اكسن ولاد وحي سقبي رنتي ان كهرو مريو لقدي اف سومالي كان كهرو مرينا والله كل ما واستح ددك باهيده غار كلي ارغيسه كنولنا مسؤولي تودنا والله كل ما ان حكومه انتي او قابلسن ددك باهيده غار كلنا والله كل مي. يا سلام. مركا روتي إن أنت صوردن أنا يقول كل كي هروبا إصلاحا باليرنصو هذاني علة دي دي رديني ما يقول إن عندك كعب هذا قال كلي إيو أريمو هو جي إيو إن الحال أوجانو كونكشن عن سماينو جيبوتي يسمى لنا ده معركة أي إن كونكشن أوضح مرو سيبا أريمها بدك كعب هذا قال كلي روتي مدحوينه إننا فكرة وين أكيد عند أحسن تاعي أو and the urabo en Djibouti un inuna adeegu ku koobnaane geeska Afrika intaanu adeegi karayno inuu wada gaaro adeegeenu en aqoon waxa aan leenahay aanu gudbino oonan kala bakhaylin wixii aan aqoon leenahay wadanada jaarka ah fikradda madaxweynaha en isaga maankiisa ku jirta iyana waan tii raaciyayoo waxaan lahaa bal halkaana maxaad ka qaban kartiin marka runtii aad ayay maaragtay aan ugu mabsuuday sanadkaasi halkaasi igu bishay waxyaabaha aan kala kulmayna runtii aad bay naftayda u raali galiyeen walaa diirna waxa ugu muhiimsan iyo waa soo dhaweyntana aad baan la riyaaqay oo dhalinyar halkaasi runtii mar walba nala joogtay oo halkan aan ka salaamayo nin si gaar ah rag si gaar ah horta runtii qalbigayga ugu jiro iyagana sanad wanaagsan aan ka leeyahay Umar Tan in la yiraahdo iyo maaragtay Hamza iyo ninka dadka baahida gaar kale ka masuula Cabdiraxmaan Sheikh Hussein intaba runtii qalbigayga meel gaar ka taabtay salaanta halka sanadka jadiidka ah anigoo Djibouti ku soo noqday halka ma naga soo timid ayaga salaam waatahay daawade farxadda saaxiibkay waan la wadaagaya waayo hargeysada uu tagay aniguna aad baan u qaanaa hambalyaan kale ee saaxiibadeeda halka isku soo dhaweeyay Idris nasiibkiisa sadaw sheegay meel qow ayuu ku soo qaatay fasixii gaamna oo sanadka cusub waxaan ku leeyahay saaxiib mabruu alif marra haatan daawada waxaan ku soo noqonaynaa barnaamijkeena sida haatan daawana saan horteeda waxa yeela mashiinka farta baraalka lagu qoro waa mashiinka adigsadaan shakhsiyaadka bila arag ah ee qaraacan amba ay warqaha iyo aqoontooda ay ku bixiyaan damac Idris ba inta hawsha iyada Idris ba ku taqasusay isaga ayna xiga dheer u yahay oo leh Idris bal markii hore damacan sanadka hore Idris waan soo madhignay mashiinkan adigoo qaraacaya warbixin yar oo kooban ayaad ka bixinaysaa Idris bal qadar aniga iyo daawadaasha bal warbixin kooban naga sii mashiinka kooriyaala iyo waxa ku jira raygaaga iyo fikirkaaga iyo dhambaalka Idris aad gubinayso Idrisan xubiye روتين تانا المشين كهو قليل واحد جعل هالجيسان أولي كسو دقائق هيا إنان أنكشيغو برنامشو سيبا برنامش كاني و أدي قدد كباحيدة قار كالي وكين جيبوتي او جيبوتي آذا يا هالكا اللوغة داوضا استهل عليك قدد كباحيدة قار كالي كن نولي هالكاسي آد بولو السعودان روتي وحانا هالكاسي aan kala kulmay dhalinyar badan oo arag uu ka maqan yahay oo wasaarad aan u shaqeeya telefishinada halkaasi qaar kood runtii arin aad iga farxiyay weeyo dadka arag uu ka maqan yahay siiba marka qaar kood iyagu oo malaha la is iraahdo way adag tahay shaqeysiintoodu in dib looga yara noqdo laakiin halkaasi runtii dhalinyar badan oo iyagu is horo mariyay oo mid qaar mid u ba yahay inta aragu ka maqay producer amba dadka soo saarayaasha barnaamijada dadka loo yaqaano dadka barnaamijada soo saaray u yahay rutii gabadhayaduna aragu ka maqan yahay insha Allah ku tala jirta inay barnaamij sidan oo kala ah ay ka abuurto amba laga sameeyo TV ga ay u shaqeyso rutii
aad ayaan arrikaana ugu riyaa qayruti kulleyba dadka baahida gaar kale inay horumaraan mar walba ay ka muuqdaan meel kasta oo ay ka haboon tahay amba ku haboon tahay amba ay suurtagal tahay inay ka shaqeeyaan inay ka soo baxaan oo laga arko aad baan maaragtay anigu arrikaasi ii cajabiyay runti insha Allahu ta'ala dad kale oo baahi gaar lana inkastoo idaacaddeenu caan ay ku tahay dadka baahida gaar kale inay shaqeysiiso intaa in ka badan waan rajaynayna insha Allah inay ku soo biiraan marka warbaahintu dadka baahida gaar kale waxaan dareemay inay warbaahintu Jibuuti inay ku soo dhaweynay dhulka kaleba dadka baahida gaar kale sibu especially ay warbaahintu amba idaacaduhu aad ay u soo dhaweyn waa arrin aad u qurux badan Idris Raaleegaho intaad ii joogabin baan waxaan jecelnahay mid kale ku weydiiyo dhisa barnaamijkeena ka baxa TV Jibuuti ee Jibuuti caan ku noqday dadka baahida gaar kale mid dhisa magaalada Hargeysa say waragtay runti waxa maanta iyagu u dareensanaayeen barnaamij iyaga dhanba wax u taray oo aqoonta guudi marka aqooni ay baxayso kulliiba meel kuma koobno wadanka kuma koobno aqoontu waa wax madama de luqadii ay ku hadlaynayna ay luqad qoraata ay tahay waa arin aad ay mar walba day ay u dareensanaayeen oo marka halka tagayba qaar badan bay iga lahayn war TV ga Jibuuti baan ka daawadnaa markaas aad baan u dareemay inaan de qalbkeena warbaahintuna in halkaas aad ay u gaareen ruti rajo saan ku sheegayba oo fikraddan inagu halkan Jibuuti aan ku hayno oo ayna toddobaad kasta maalin in barnaamijku adeega dadka baahida gaar kale inuu TV ga ka baxo fikraddaasi inay la aaminsan yahay oo halka la rabo sanadkan cusub biidni Ilaahay Kariim in laga hirgeliyo inaan connection maana sameyn doona insha Allahu ta'ala mar xidid inaan isku xidno barnaamijkeena halkan iyo halka aqoon waxaan siin kareyno adiguna siin karaysid especially qofka halkaasi barnaamijka ka wadana waan insha Allahu ta'ala taad waan gali doonaa hawsheeda inaan ku soo bartay qaadno telefoonka noqotay nataliyaha madaxweynaha Soomaaliland arrimaha dadka baahida gaar kale Cabdiraxmaan Sheikh Xuseen insha Allahu ta'ala waan insha Allah waan diyaarin doonaa biidni Ilaahay Kariim siday uu u bilaabmo xiriir joogto ah oo loogu adeegayo ummadda labada wadanku kala nool biidni Ilaahay maanta 4 janvier caad ahaan waxaa la xusaa maalinta caalamiga ee Braille-ka Braille-ku sidan hore barnaamijyo hore aan u soo sheegnay waa farta ay adeegsadaan dadka aragu ka maqan yahay siday u suurta gasho inay wax bartaan siday u suurta gasho inay wax qoraan waxna akhriyaan marka waa farta u dhib yaraysa amba u suurta gelisa akhriska iyo qoraalka Braille waa nin Faransiisa Louis Braille ayaa la yiraahdaa 1809 ayuu dhashay isaga oo aad u ilmo yar amba aad u maragtay dadisu ay tahay 4 jir isaga oo ku ciyaaraya waalidkii oo ka shaqeysan jiray tolmaha kabaha iyo sida kabaha loo sameeyo isaga oo maalin maalmaha kamida magaasaanka amba meesha uu waalidkii uu ku shaqeeyo uu kabaha ku tolo isaga oo ku ciyaaraya qalabka uu adeegsado tolmada ayay ishiisa kaga dhacday midi amba bahal lagu googooyo maaragtay jildiga amba leather-kan lagu garo marka walmihira saantaha marka waxay u keentay indha xanuun badan kadibna waxa ay gaadhsiisay inuu halkii araga ku waayo sax ninkaasi waa ninka aan oran karayno ruti ninka maanta heerka ay taagan yahay qof kasta oo aragu ka maqan yahay ee gaaray heerku doonaba adduunyada ka gaaray qaar wasiirro gaaray iyo qaar nolosha meel kastaba ka soo baxay waa ninka loo aaneynayo inuu u suurta geliyay inay dadkaasi baahida gaar kale wax akhriyaan waxna quraan sax awal waxa la adeegsan jiray farta xuruufta amba leetarada intoo la waaweynayo taasina de wax murti badan ay sameyn jirtay ma jirto balse taamaniyad taawasha lagu kala garanayay sax to xuruufta la waaweynayo taasina murti badan ma sameeyso dhibaatooyinkayga ugu waaweynade ay tahay ba horta de qofku sidoo u qori doonaa wax laba hatta hadii loo soo sameeyo xuruufta loo waaweynayo isaga qoraalkiisa halkuu ku dambeynaya sax ninkaasi
iskoolla berigaa u adeegi jiray ayuu aabihii geeyay baaqi iskooladaasi sida aan soo sheegay waxay adeegsan jireen farta waaweyn imika aan sheegay taasi ay dhibaatadeedu ay ahayd akhriska oo qofku akhrisu uu ku koobnaa akhriskaasi oo haddii maanta page aad rabtid inaad akhrisid ay kaa qaadanaysay wax ku dhow ruuc saaco amba 15 minit dee page yar markaas 15 minit ku akhriisid buugna waxaan u malaynayaa muddo sanado inaad ku akhriisid murti ay tahay samaynaysaana ma jirto taasi marka maalin maalmaha ka mid a nin aqligiisu aad u wanaagsana ayuu ahaa mar walba waxa uu u arkayay habkani wax lagu baranayo inay tahay un rajo ayna ahayn hab saxa oo wax lagu baran karayo taasi isag oo wata ayaa uu la kulmay nin ciidamada faransiiska isagoo ka shaqaynayay sirdoonka waxa ay adeegsan jireen dhibco oo 12 dhibcood ayay ka koobnayd farta ay qoladaasi adeegsanayeen kadib tii ayuu ka faa'iidaystay tii buu ninkaasi uu xafladda kula kulmay uu tusay tii ayuu Louis Braille ka soo saaray uu dhib yareeyey far iyadu keeni karaysa ka kooban taa 12 dhibcooda 6 dhibcood ayuu ku soo koobay fartii ayuu gabadh yar baray oo iyadu iskoolka ka dhigan jirtay uu Louis Braille uu u arkayay gabadh yacni maskaxdeedu aad u furan tahay xaflad ayuu ku soo bandhigay gabay markaa gabadhu ma bilaa aragga ka maqla tii ayuu gabay ayuu intuu farta jadiidka lagu qoray ayuu soo bandhigay speedkii amba degdegii ay gabadhaasi ku akhriyeysay poemkaasi amba gabaygaasi aad ayaa looga yaabay markaasi markii ugu horreysay ay fartaasi ay u soo baxday iftiinka kolkaasi ahayd ninkaasi ayaana loo aanaynayaa inuu sharaftaasi lahaa Louis Braille markaa fartii isaga ayaa loogu magac daray fartu waxay ka kooban tahay 6 dhibcood dee waa la soo horumariyey mashiinkan ayay ku soo biyo shubatay halkeena horteena yaalla in lagu qoro waa far luqad kastana lagu qori karayo koow laba saddex afar shan lixdaa dhibcood ayay ka kooban tahay lixdaasi dhibcood waxaan dee dadweynaha ka wargelinaynaa in shaa allahu tacaala barnaamijkeennu bishiiba laba jeer inaan dadka aan bari doono fartaasi brailka xuruufteedu sida ay tahay sida loo qoro habka loo akhriyo intaba halkani formation inaan ku siin doono bishiiba laba jeer haduu ilahayda oo ballamihii hore aan qaadnay ka mid ahayd sanadkan jadiidka biidhn illaahi alkariimna in aan fulino maxaan uga gol leenahay wacyigelin horta aan ku siinayno dadka fartani brailkan ka wacyigelinayno inta dhigatana aan u xoojinayno oo reforcing amba aan u xoojinayno aqoontooda barashada farta brailka aan ku xoojinayno laanno waxaa jirta arday iyadu haddee toole adeegsada fartaasi brailka intii dee yaryar ma aragta ay u faa'iideynaysana maadaama xataa iyagoo iskool dhigtana soutien ayay u noqon doontaa hadduu ilaahay ira marka waa far aan rabno inaan ku xoojino aqoontooda iyagana inta dhigata marka runtii shanta lixdaa dhibcood ayay ka koobantay aan detro halkana waa spaski wey waa space weya oo dee ninkii dedactiloga amba computerka garanaya uu garanaya xabad xabad yaandi insha allah aanu bilaabi doonaa birtana waa birtii de marka warqada la gelinayo warqad baa imika ahaana ku jirta arkayaa sax marka la rabo warqada in la geliyeyna birtani la furo oo sidaa loo hoos geliyo daawada ila daawo Idris oo mashiinkii baraalka warqada gelinaya bal ila arag marka saasan ugu dhaadhicinayna insha allahu taala marka halka marka ay joogto adey toole waxa di kuleeba anagu dadka aragu ka maqana gacantayda aad u shaqeysa gacanta ayaan ku garanaynaa inkastoo dee iyagu bahalkiis joojinayaba markaa wakama sii dhaqaaqayo lakiin anagu waxaan ku miisaamanaa warqadu hadday halkaa ay dul taalo haddee toole halkaa ay saaran tahay haddee toole ay dul taalo inay dee tahay inay diyaar u tahay inaa wax lagu qoro in la qraaco waxaan hubsanaa
هوستنا إني نكسو بحين أو برقد إني هل كان يقولتي ما أدام ماها إني كدوبان تو وحا يكدوب ما يسي وابها الكاسوي عجرة داير بكدوب ما يسا إني كدوبان تو إي ورقد إسكو صوت دوبتو هل كان إيقسو بحين صح مركا ربتي إن تفاصيشة يلا يترادا سالوك الله قرو صح وحا نقود قلي دونا تضبع دادا سوى صوت مركا إن fikradaha ana waxa kamiday inaan isku daydoono bal hadayno suurta gasho inaan qof barno ina u ka faa'ideysan karayo aan isku daydoono qof inoo Cabdirazaqna han noqoto inaan qof aanu adeegsano inuu noqdo qofkii aan bareynay oo dadka televisionka daawanayeen ay halka ay ka bartaan halkana aan qof ugu yeerno aan garsi karayno qofkaasi muddada marka aan dhameyno formation gaasi inuu isaguna أخرين كرايو قوري كرايانا برايل مركا روتي وارينا إن شاء الله تعالى challenge ونأكسن وي آن ربنانا دي مروالبا مضو إني وعيقلين تودو صح أي آن قرادكو مروالبا دريمو تدكا عسي آن أرقو كمقايا هاي سيدا إيا نظامك أي وحكو قران روتيان وحنا ميسان هاينا وحنا مالينا ياوا تلفزيون كيو رياد دونك اسكو دي يبال إنو أقوان تاسي ستوس ومدو مارك تبيو si toosa oo madda u tuso isla soo midigu dar ma adduunka mise degmadada bay adduunka anu sanay misana haye laana anu intaan garanayo degaradkaygu siineyna meel laga hadalayna ma arag marka waa arin insha Allah taala inaga noo ahanaya horumar aan rabnaa bulshadeenu taariikhda galaya ha bulshadeenu saay u dareento biidni Ilaahay Kariim wa tayda wada farxad iyo faafaan farabadan bay ii tahay in barnaamijka dadka baahida gaar kale oo halkan ka bixiyo tababar u qaas ah een sidoo sheegay injineerku ama si gudoomiyuhu qof kasta xiiseynaya jacel inuu barto farta bareerka gaar ahaan dadka bila arga ah wuxuu yiri waa markii uu horeeyay ee television laga sii daayo toobar la siiyo dadka bila arga awlada todobaad oo joogta ah waa qashuuc iyo farxad farabadan u soo hoyatay televisionkeena jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan barnaamijka Ilays daawada hadaba adu meel kasto aad ka joogtaan daafaha dunida madanaysa ma xijaysa ma jecelshahay inaad ka barayso kabarato barnaamijka ay la sii dadka baayda gaar kale farta isticmaalaan walaalahaaga walaalaheena walaalaha dadka baayda gaar kale ee u dhashay dalkeena iyo kuwa daafaha jooga ee TV jibu daawanaya Idris sida sheegta waxa iga tiri waa 27 bishiiba laba jeer dabcan hadaba dadka baranaya ma waxa noqon doonaan dad Idris oo baahi gaar loo bi araga bisay Idris oo qofkii oo indhiis iska qaba ayaa jecelshay saaxiibka inuu tababarkan ku qaato wallahi anaku hatta marka aan barayno dadka aragoogu u dhayay imika macallimiinta marka aan barayo indhahan ka xira iyagu aragoogu u dhayay sidee u adeegsadaan gacanta oo ma door bidaba marka ay braille-ka akhriyaan inay indhaha ku akhriyaan marka gacanta inay ku akhriyaan ma mar walba door bida marka insha Allah ta'ala inaga waxba inoo ma dhimeeso qofka duu argiisu buuxna indhaha ma laga xiri doona hadu baahi gaar ah leeyahayna ee kulkii hore ma balahayn ba ayaa maashi imanaysa marka challenge wanaagsan oo kulliiba waxana ka adagde qofka isagu aragiisa u dhanyahay in la baro taas ka adag taata u adag baan anagu jecelna mar walba tahdiga inaan galno qofka ku adag qofka ay ku adag tahay sidii loo bari lahaa ayaa anagu jecelnahay runtii marka insha Allah ta'ala barnaamijkaasi anagu waa kulliiba de waxaan kala kulmi karnaa arqalada way iska iman karaan dadku dadweynuhu inoo dul qaataan baan insha Allah rajaynaynaa wixii naga khaldan la day aan jecel lahay in fikraduhu nagu saxaan waa tijaabis kaasi baan insha Allah ta'ala ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu waafajiyo dadkana uu noqdo wax tar u leh televisionka maanta meelo badan baa dunida ka gaara kulliiba dadka reer Djibouti kuma koobnaan doono meel kasta oo cid kasto daawaras laga daawado television kayna faa'iido weyn lahaanaya luqaddu ku baxay luqadde lagu barayna meesha way taala insha Allah adu franseega ayaan ku bilaabi doonaa iyo englishka iyagoo laana waa latinku iyagu waa isku mid weeyaan kadibna waan ugu doonaa carabiga haday isurta noo gasho insha Allah taala marka waa barnaamij waa isku day yaan anu aaminsanahay isku daygaasi de ilaahay baan ka rajaynaa inuu umira dalo oo wax faa'iido leh ay ka soo baxaan laakiin wali waxaan aaminsanahay aan jecelnahay dadkiina inay nala ogaadaan waa isku day waan isku dayayna isku dayguna kulliiba waa bilowga sheegu waa riyada waan riyoona waan ku riyoonay inaan xaqiijinina ilaahay baa insha Allah ka sugina biidni Ilaahay Kariim
waa tahay sidaa uu sheegay Idris Mubni Cabdi oo ah gudoomiyaha ururka dalada guud ee dadka baahida gaar kale. Waa tababar aan bixin doono uu gaar ahaan isagoo bixin doono TV Jibuuti ka daawan doonto bishiiba laba jeer. Hambal ayaan usoo gudbinayaa saaxiibka Idris. Idrisow, waxaan jecel lahayn laba su'aalood baan doonayaa inaad hal mar aad iga jawaabto. Idrisow, waxay nagu soo aadan hadii rabi idmo maalinta caalamiga ee dadka baahida gaar kale walow dib ay nooga dhacday. Idrisow, taasi isku diyaarinteeda iyo qabanqaabadeeda Idrisow goorma lagu wadaa? waxaad idrisow i raacisaa dabeeqada kelmadda lagaa qoro iyo safarkii hargeysa ugu baxday cidda aad sanaan u gudbinayso Idrisow? saddex su'aal Idrisow, hal mar sii daa. Runti maalintaasi waan isku diyaarinteeda waan ku jirnaa, insha allahu tacaala ilaahay nagu waafajiyo oo aan rajeynayno insha allah inay wax wacdaro leh lasoo bandhigo dadka baahida gaar kale ay soo bandhigaan. Runti sida aan sheegay dadka hargeysa igu soo dhaweeyeena si gaar ayaan u salaamayaa walaalahay halkaa markii hore magacyadooda aan ka xusay ummadda halkaasi degana aad ayaan iyagana u salaamayaa. Runti dadkaasi baahida gaar kale waa lasoo fahmayaa ayaan leeyahay. Isfahamku aad buu soo dhawaanayaa, iminka si fiican baa loogu soo dhawaanayaa. Dee Jibuuti umaan moodaya in lasoo fahmaye ummadda Soomaalidu inay soo wada fahmayso ayaan dareensannahay insha allahu tacaala. Runti waa arrin aad lagu farxo in aan noqono inaguna Jibuuti iftiin barnaamijyadan aan gudbinayno dadka baahida gaar kale ka xaal waramaya in la gudbiyo gudbino TV-ga Jibuuti aan ka gudbino inuu u noqdo aqoon wanaagsan oo waxaan aad ugu faraxsannahay. Aad ayaa runtii aan ugu mabsuudayna safarkii halkaan ugu tagay iyo wixii aan kala kulmayo. Waa tahay daawade aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gudoomiyaha dalada guud. Safarka ku tagay magaalada Hargeysa waa markii ugu horreysay uu soo arko Hargeysa Haruunaag. hambalyan lahay saaxiibkii injineerka Idris Mubni Cabdi, waan ku faraxsanahay safarka isaga ah. Daawade meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leenahay oo hadda aad naga fiirsanaysaan sanad wanaagsan, waayo sanadkii barnaamijkii Bileswakii ugu horreeyey balanta uu qaaday saaxiibkii Idrisna uu yiri halkana tababaran ka bixin doonaa yuuna ku seegin hamoogaanina. waxaa kaloo inagu soo aaday hadii rabeedmo toddobada inagu soo socda maalinta caalamiga ee dadka baahida gaar kale oo dhan. meel kastoo daawade aad joogtaan waxaan idin leenahay sanad wanaagsan. waxaan u hambalyeynayaa saaxiibadeeda haatan kamarada ila horjooga, kuwa ku duubay sarajooga iyo kuwa dufaray mashiinka iyo injineerka Idris iyo dhammaan cid kastoo idaawanasaba. waxaan leeyahay saaxiibadayaal, waan ku faraxsanahay sida barnaamijka ilaysa dadka baahida gaar kale ee TV Jibuuti aad kala socotaan abaalkiina rabeehaydi gudo ayaan leeyahay. waxaan u hambalyeynayaa isku dubiridaha barnaamijka dadka baahida gaar kale isaguna in lix sano ku dhow toddoba sano ku dhow ayuu barnaamijka isku dubirida u habeeyaa. waa saaxiibkay gabdoon Cabdi Cabaale Xasan oo la yahay saaxiib, waan ku faraxsanahay samirka dulqaadka u yeelatay walaalaha dadka baahida gaar kale barnaamijka sidaas ku dubarisid. dhammaantii anagoo isku lifaaqan meel kastoo aad ka jirtaan dunida dacalida daawada waxaan idinkaga taaganaa sidaa iyo nabadgelyo.